kooxo baastolada ku hubaysan ayaa maanta la sheegay inay ku dileen gudaha afgooye ee gobolka shabeellaha hoose kormeerihii guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka shabeellaha hoose ee maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya. marxuunka magiciisa la oran jiray Cali Shanlow Cali oo ahaa kormeeraha guud ee waxbarashada gobolka shabeellaha ayaa raggaasi oo ahaa dhallinyaro waxay ku dileen xilli u marayay xaafadda Xaawataako ee degmada Afgooye, kaasoo dhowr xabadood ay la dhaceen dableyda hubaysan sida ay warar ku sheegayaan. marxuumka la dilay marxuum Cali Shanlow ayaa la sheegay markii la dilay inuu isku diyaariyay inuu kormeer ku sameeyo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare oo ka bilaabmay Soomaaliya. wasaaradda waxbarashada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geerida marxuum Cali Shanlow Cali oo saaka lagu dilay Afgooye, waxaana qoraal kooban ay soo saartay wasaaradda waxbarashadu ay uga tacsiyeysay qoyskii uu ka baxay marxuum Cali Shanlow iyo sidoo kale bahda waxbarashada maamulka oo ka tirsanaa marxuumku, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu godka u nuuriyo jannada firdowsana geeyo. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal. oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.